wararka ka imaanaya degmada Xaradheer ee gobolka Mudug ayaa sheegay in dagaal u dhaxay maleeshiyadka ee shabaab iyo dadka deegaanka oo halkaas ka dhacay kaasi oo geysay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac dagaal u dhaxay maleeshiyadka ee shabaab iyo dadka deegaanka ayaa ka dhacay tuulada lagu magacaabo Caad ee hoos tagta degmada Xaradheer ee gobolka Mudug kaasi oo lagu dilay ku dhawaad 20 ka tirsan maleeshiyadka ee shabaab dagaalka ayaa bilowday kadib markii maleeshiyada ee shabaab ay dadka deegaankaasi ka diideen in ay bixiyaan xoolo baada lacago iyo dhalinyaro ay doonayaan in ay si qaldan u adeegsadaan oo ay marin habaabiyaan waxana xoolo dhaqatada tuuladaasi iyo dadka deegaanka iskaashanaya ay galeen dagaalka dhana al shabaab dad ku sugan tuulo lagu magacaabo Amaaro oo u dhow deegaanka Caad ee gobolka Mudug ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in 20 ka tirsan kooxda al shabaab al qaacida lagu dilay dagaalkaasi oo halka ka dhacay sidoo kale waxaa jira qasaare soo gaaray dadka xoolo dhaqatada oo gulufka ka dhanka ka al shabaab halkaasi ka bilaabay dadka deegaanka ayaa maamulka Galmudug waxay ka codsadeen in lagu gacansiyo dagaalka al shabaab ay kula jiraan dhowr jeer hore ayay ahayd markii dadka deegaanka maleeshiyadka al shabaab ay kula dagaalameen tuulooyin hoos yimaada degmada Xaradheer kadib markii shacabka deegaankaasi ay ku gacansareen qorshayaasha guracan ee kooxda al shabaab al qaacida